ايش اسوي في ولو جعل يا باي ماذا صفياي صفياي انا رجعت حق حق في برنامج انا صفيه انا ريان هيان هيا من كتبنا اصحابها فيسبوك قال لنا بيجك نورت ما دخل لك بدل انت بدل يرس ورطه هذا وانا اكسن اصحابها كتبت بيجك وانا سلام يا عاون نيروبي ما تكسو سلامينا من لحدي مع المدو دنبيي حاجه ما نجوني نيروبي كينيا انتي نينا سعوديه انتي نينا مكوغاني سبا سوره ولا الخضر انا ما اعرف انا ايش صورتي خلاص هو لو ودي بس شو ولا وصف بدل يا ساعه حبني كذا ماشا ساعه حبني كذا ان اني روي بعد كوسو سلامينا اصحابته كو جيرتا بيجكا حبيب وناكسن ان اني روي بان دوغي معلومات او دنبيي جوغناي توبر لو قبتي حبلها ورياشا اي كاول غلا اذا عاد هي تي في ده سوماليدا قار كميدا ان وحنو هين سيده هبلوت وحنو كلا نيميد ان مقدشو ارغيسا غروي بوساسو ان لبا وحنو كغن نيميد laba aniga iyo safiyan waxaan ka nimid hargeysa ee afraab lood midna waxa ka dhacay muqdisho waxa kamida farxiye khayre caadi ku ee fortuno yidna muqdisho ka timid mariyo muqdisho ka timid asiya boosaasay ka timid fatima waxay ka timid garoway yaaga maqan ha samaro yidna waxay ka timid muqdisho een wixii maad saakintii dinnada la metere dadde een markaan aniga page-ka aan ku jirnaa toobarka halkan waxa lagu baranayaa markaas sidii hablaha wariyashii ah ee ka hawlgala TV-da ee caadaha Soomaalidu ay een loo bar lahaa habka maamulka ee warbaahinta maadaama waqti haada kan ay habluhu ku yaryihiin dhanka maamulka ee warbaahinta oo ay kaliya ku jiraan booska hoose ee marka laga hadlayo reporterada amba barnaamijyo saarayaasha oo ay galaan inta badan ayna gaarin heerka maamulka amba gaasimiyaasha amba inay madax ka noqdaan amba inay badde owner noqdaan dadka TV-yada leh inta badan gudigoodu waa barreeg ba qof kasta oo garna samanta tiifii aan bayda cad leh waa nin sidee buu ay leen hadii ay garna sa waqti buu samaxay ay u sameyn lahaayeen warbaahinay iyo ay leeyeen sidee garna sa ay deena taasi jirin ay maamulka qayb uga noqon lahaayeen ee mid maamulka yana la bareeyay ee imbadina ay go waxa jirta waa safiyad nuur si phone cable tv safiyad soo dhaw adraa doon ku salaam ee inta haa jirta bar oo waxa ugu muhiimsan waa isbarashada dadka maanta hadii aan boosaaso tago hablaan u tigi karayo maanta muqdisho hadii aan tago
hablaan ku tigi karayo si wanaagsan ayaan isku baranay baranayn badan baan yeeshay saabadan albaabka soo garaacay oo isku doonaa baan tagay ayaa badan oo nixi doonaa anigu life wal ku jira dabcan tafii laakiin insha Allah argisan ku biimaa oo wali wallahi ku jira ayo facebook isii ku jira ku dhay laakiin insha Allah dhowr bilood kadib ayaa la soo noqon doonaa oo shan maalmood oo kale dambe ayaa noo dhiman total ahaan toban maalmood waxa laakiin shan maqaadan shan baa noo dhimay imika waxaan ku wareejinayaa waa faxiya khaybre oo ka timi magaalada Muqdisho waa inanta keliya magasiin hooyadoo maahay way soo saartaa sidoo kale website bay leedahay sidoo kale waxay tahay waa gudoomiyaha ururka saxafiyiinta haweenka Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay xirre insha Allah waxa ka doonaa bal waxaan weydiinayaa xeerka ay ka qaybtay kadibna laba su'aalood oo dambe ayaan raacsan doonaa ee arinta ay soo koob ficneen ayna isku soo dhawaan horta hadii maxaad ku dadal waa u jeedaa inantaa salaama salaama salaana waa aad salaamantihiin dhammaantiin waxaa waa maqrib baa la dhaafay waxa waay waxay magaalkan soo taxawad tagnay tuna hotel Nairobi Kenya waxa waay barnaamijkii maanta noo soo dhamaaday noo soconay shan maalmood insha Allah ruuxi ka dambeeyo waay waxaan ku kala laaban doonaa meelihii kala duwanaa ee ka kala imaanay gobollada dalka dabcan tiimkan shan ka mid ahaa aniga ina waxyaalo fara badan aan runtii aan raadisanay xaqiiqdii marka aan ka hadalno waxaana ay ka mid tahay aqoon aad u fara badan sida wax loo bedelo sida urbaanintu ay u shaqeeyaan haweenka maadaama gabdhu inaan ka muuqan sidoo kale waxyaabihi kale oo baranay waxaa ka mid ahaa leadership and bad leadership farqiga u dhexeeya hogaamiye farqiga u dhexeeya hogaamiyaha wanaagsan iyo hogaamiyaha kale qabso safiye qabso adin xaadir ka tacay kan ma adin sida waa kan adin hadal tani ma maqlaan in bin xaan laha mado marka waxyaabihii aan baranayna maasha Allah ina wax badan aan fahannay qof kasta marka uu laabto isbeddelaa laga rabaa assignmentiyo tiro badan ay jiro macallimiinta ay noo direen ina qorshooyin fara badan aan sameynay strategic laa imsehed strategic balan ilaa shan sano laga bilaabo 2017 ilaa sanadkan ilaa 2020 balen A balen B waxaan kala qabannahay alxamdulilah waxaan tani waxay noo noqonaysaa aqoon aad u fiican wax badanna gabdhuhu ay kororsadeen waxaa kaloo ay muhiimadda gaarka ay noo leedahay yes muhiimadda kaloo ay gah okay muhiimadda kaloo ay gaarka noo leedahay tababarkan wuxuu ahaa isdhexgalka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed oo ka kala imaaday meelo kala duwan runtii aadnaan ugu faraxsanahay dahab baynu ku tilmaamin anaga qalbi xabxab baan ku tilmaamaya safiya shadara waad baan ku salaamay inaan baa isaga salaamay halkaa aad baan salaamayaa iyo asxaabta kale asxaab dahaban ku tabaqlaaday oo dhahay xabada fatarta ah facebook geeda soo baas ayrto wala soo baas ana sindiya wala soo baas ada wali waa agaasiba adiga wali waa agaasiba waa maxay anaa ila allah ya xala leeyahay xabada qatarta ah facebook geeda soo baas qayrtoy qayrtoy wala soo baas asuno ma muy anaa ila leeyo soo baas adiga ha bakada qaraabana sanashu shukans ma utma da yaxi ah wara shukansiga joojiya inaan ka wanaagsan salaanta fiican aad aad wala ku salaamaya aflagaadad ma fiicna aad aad salaamayna dadad wax baranay oo si kala tagay oo baan u nahay meesha maanu soo gelin inaanu de waayad sanada ee dhammaan asxaabta si guud ugu sheegay moqtaay marka sida weeye marka waxaan meesha u soo galay inaanu maca salaameyno maaha si kale ya safiye iyo khayrtaba waxaan wadiinayaa hal su'aal oo idinkana muhiim idin ah
maxay tahay sababta hablaha warbaahinta ku jira ay guurka uga daahaan amba loo aroosi waayo amba iyagu guursan waayaan bal sababtaas aan doonaya safiyana ka bilaabo baal odhan jiray ilaahay ducaqabaa kuu kaaay marka hablaha warbaahinta ducaqabayaasha sugaano waa farido lama hayn karo hablaha warbaahinta farid unba hayn karo marka ducaqabayaasha sugan laakiin su-aal bay iga wareerisay soomaalidu way kala daqan duwan tahay marka laga hadlayo soomaaliya oo kale ilaa gobolada dhexe guurkoodu degdegaa hablaha reer soomaaliya especially reer hargeysa waxa lay weydiiyey maxay guurkoodu qaali u yahay ma su-aasha ilaa inkaga jawaabi karla imika waxaan idhi maadaama hablihii hore farda iyo xabad iyo laga bixin jiray sidaa darteed buu qaali u yahay baa iska idhaahda laakiin hablaha waxaa la yidhay guurka namada u khafiifiya oo la nuukinda waqeeye guursada leilahi inteeda naga sbayar noqono waxa weeyaan hablihii warbaahintana waa farido lama hayn karo faridkaba lama hayn karo mootaanairobi khayrto adiga maxaad u malaynaysaa sababta ay habluhu u guursan waayaan maan kaa cashayn karaa walaale may cashay maga cashayna isla wanaad baan salaamaa gabdhaha saxaafadda hankooda aada u sareeyo waxay rabaan inay shaqaystaan waxna ay bartaan wixii oo dhan shiqulkulii laga dhigo raggiina way ka soo horjeedaan marka ilaa laga helaayo rag diyaar u ah inay ogolaadaan gacmaha waa ka taagan iyo farqiga u dhexeeya ayaan isweydaarsanayna ma garateen waad mahadsantii malan intii nana salaamaysa dhammaanta waa idinka qaada dad badan baa caawa halkan uga faa'iideynayaayo igu odhan jiray intay qoraan liisoo qoraan luuqay kusoo qoraan beejku ma yahay kii saxda ahaa dee mar haddaan caawa life ka soo galay waxaad garan kartaan inaan kaygii nahay ya idaynu ku qaraabanayn midbaa waxay ku leedahay abaaraha jiray cuntadaa sawirna di kale way kugu dhejinayaan asxaabta halkan iigu jirtaa dad dad ku dhejinaya maaha ku abaara horta su-aalaan weydiiyo dadka abaarahaya meega ilaahay ka dulqaado waa kusoo furto xaaladooda facebook ma soo galaan dee facebook meega haleelaya megii baa toodi u tabaalasanayaan u ducayn laakiin maxamed ii sheega wallaahi billaahi wax soomaalideeni ku cunto macaala waa soo ma xamtay inaa deer tag deer adiguwaa waxaan kugu uriya waad ka tagtay waddanka ma joogtide annagana waddanka waxbaan usoo baranaynaa hargeysana waan ku noqonaynaa dhallinyaradii waddankaanu nahay kuwa wax bedelaya ayaan aaminsanay inaanu nahay insha allah heesbaa jirtaan noqola dadkaa ku baahan ku baahan dadalkaa noo baahan waana doorka waa soo noqonaynaa insha allah tababarka nooma dhammaanan ee xabibti sawir baa layga qaaday isugu aan cabaara fayra taagay ilaahwna mooti bal imana waraasaa loo gelaya bahalka sawirkii baana laga qaaday safiyaay dee beyskaaga wax ku qoran soo sheeg beyjeyga waa sheegayaa inamada wanaagsan ee diriskoo la yare aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabtay salaamaysa waaba dad baan wanaagsan wallaahi dad kan ku jiraa waa markii ugu horreysay xamda abhadaysoo waxaan ku bara saartay hablaha kale ee samaariya iyo samaara laakiin waxaan codsanayaa in lay baro san idinla sheekaysto dee bahalka lama garanaya way baro bay soo geliye waad ka baran doontaa anigu waya dhexaysaa lay baraya waan sawiranahay maanta waa sawiranahay
waraha baan waxa la dhaqdaqay karnaa shaqo waa sawirna hawa wana sanad baxayna annaba dunida ka casmaadti bye bye wasii baxayna kowday يا هذيك العشمات دي وي وي قبابي ساعه ليه دغه حقا نيقا داون يي عمي كريمايه يا قبلي هران كان كان هاداي شلون جري يا عليكم السلام انت حتى تيميت حكو سو بيغا كان انا قصي بحينا انا ما شاء الله انت باسكو يا ما شاء الله هذا راه يجي كده arga sentiyan am haada hanuroy markaan mid ilaayay imta anigu deema hanuuliyay ee waxaan dambeeyayoo intada intii aan maalinkan dhashay aan bilaabay inaan cunay subaxii intii aan cunay haa maalintii intii aan cunay in marka silimo gaayay waraa taas sirbay sirsir inaa la yaabna miin helay wallahi waxaan daala la yaabna arkay soo caruuna ila dadar geesiga baxmadeen yaa waxaan ku waxaan ku sadaqay tuuray ogeygi saar waxaan ku gaalto sidana tv ba soo fariisay laakiin hawlo badan baan soo maray wallahi dad iga shaqeeyo caasimada taa timaadid weyn de yaa kullay iska jiraa dibaato yiriyo marxaladooyin kala duwan qaba الله الله يا الله وانا دي حسمه ما تنكر جزاء الله خلاص عادي نحن حسمه انا كنت سارة وحا ليه عشان الله يحمى عوني يا هذا رمضان بانكو بيلم يا وانا كو اخذ انا واضح انا باي باي nayna ma ku yeesay waxa lagu safiye sidan ku heli kara ama ku guhanan kara iya walaalay dadka shaqo ma shaqo taa de hada heshid waad hanatid waxaan ku wareegay la isoo diyaari leen iya xaga ma ka bilowde anta arab ayu tira samara wayna inta ugu qosalka badan naga qosnisa from the muqdisho وصل بضعه وقتنا لاست وصل لا لا وقتنا انا قصينا اسعار دبري بحيس الصبح ان شاء الله يمك شو ساعتها نسيت سويتين والسلام يا بنات سن دمانتين باي باي ولا عليا